way hay gulutadana sharafta leh intaas way baxayna landorka warkahaminaad ee telefishinka wartelka arlaadi hadana ka dhawaada soo faafaysan wahmiinima arbaa taariikhdan iyo kaydin 29 ka bilashanaad 2024 landorki singulitan oo faafaysan ka dhawaada walhayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo isku qayb galay shirweynaha sanadlaha ee kaasaytii oo ay ulahayda qaarada Afrika markaasaytii oo ka shiraayeen ulahayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Hassan Sheikh Mahmud Yunus ku qayb galay shirka sanadadka ee ulahayda Afrika iyo madaxda bangiga horumarinta Afrika kaasaytii oo iska dhigay biladka Nairobi caasimadda dalka Kenya shirkan oo soo diriday la ka saaray riidan habayowka qabdismeedka maaliyadeed ee Afrika isbeddelka cimilada iyo wayba uu ku qayb galay xanuunkumida ulahayda dalalka Afrika hanasayti oo goobta sayti oo ka bandhigay horumarkii caqabado iyo ka jara dalalasho si gaar ah wada shaqeeyowka bangiga horumarinta Afrika inta kala dhaxayta ulahayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Dr. Hassan Sheikh Mahmud Yunus shirkan ku dhawiyay wayba uu ulahayda bangiga horumarinta Afrika uu sanka maandagay wada shaqeeyowkii taageeray oo ka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo garab taaganyay soo hoosta ka xariig intii Soomaaliya ay sameeytay horumar iyo kobaca dhaqaale ee taasayto iyo ku kooyti hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee dalka shirkan oo soo muhiim ah ee Soomaaliya ayaa ulahayda bangiga horumarinta Afrika ee iyo xaqiijinta taageerowka wada shaqeeyowka dawladda federaalka Soomaaliya iyo marwel biyo la leeyin ulahay kii wayba uu soo gunaanadki shirkan uu soo kuriyay kulan daacad iyo sanayay waldada ay ahaan kumide ulahayda Afrika soo markaasayti kulan dawii iskaaladawkii xujuuka xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhaxay Soomaaliya Ibrahim Abdullahi Sakurtel Karladi Bilidka Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Adam Maxamed Nuur Shaadan Midowbay oo soo ku qayb galay shirweyne caalami ah Sheikh Adam Maxamed Nuur Shaadan Midowbay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya bilidka Nairobi dalka Kenya oo soo ku qayb galay shirka gudoomiyalka baarlamaanka wadamada urur goboleedka iskaaladawka bariga bulshada Afrika ee Langabio EAC kaasayti oo sigee ka sir rasmi ah oo soo ku furmay bilidka Nairobi caasimadda dalka Kenya gudoomiyahan uu soo khudbad muhiim ah meelaysay tifsikeedii waana soo inka hadalay dhinacyo badan ay ku saabsan xaaladda guud ee dalka madan yaaliyo marwooyin martida sharafta leh waxa farxad weyn ii ah inaan idin kala soo qayb galo shirka 17-aad ee afhayaanada bulshada bariga Afrika ee shirka dijinta qaranka iyo golaha shirka dijinta ee bariga Afrika kaasoo ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaniyal November 23-2023 waxay ahayd maalin taariikhi ah markii shir madaxeedkii madaxda bulshada Afrika lagu aqbalay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ka mid noqoto ururka bulshada weynta bariga Afrika isla mar ahaantan Maarso 4-da 2024 waxay Soomaaliya noqotay xubin buuxda ee ka mid ah bulshooyinka bariga Afrika markii ugu horeysay April 21-23-2024 golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socdo golaha shirka dijinta ee bariga Afrika madan gudoomiye madaniyal waxaa sharaf weyn iyo karaamo ii ah inaan maanta hortiin aan soo istaago anigoo ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay in aragtida aan wadaagno ay tahay bulsho barwaaqo iyo nabad ku nool bariga Afrika markaan sunimaano shirkan qiimaha leh waxaan isxasuusinaynaa dhaqamada taariikhaha iyo hidaha qaniga ah ee bulshada Afrika kala duwanaashuhu waa awoodeena waxaan awoodaan ugu faa'iideysan karnaa inaan wax ka qabano aqabadaha ka jira deegaankeena kana faa'iideysano fursadaha horumarka iyadoo loo marayo wada hadal iskaashi ixtiraam ku leh intahay
مدن قدومية مدن يال سوماليا سلميد أه دلال بدن أوكميد أه دلال كبارك أفريكا أيا سنده ودن بيي لكل ميسي عقبضو بدن عقبضها دي برعا أيا أستانو أه سعودال كينا لانكا حسلوني ذا إيو برواغ ذا لغا سو بلاو حسلوني درد سياسة ديت إلا قلالاسة حديغانكا dibaatooyinka ka dhaqaale iyo khataraha amniga hadaba adkaysi go'aan iyo taageerada saaxiibadeena gobolka waxaan ka sameyn karnaa horumar la taaban karo oo aan kaga gudubno caqabadahaas Soomaaliya maanta waxay agta saartay wadadii horumarka iyo soo kabasho dhaqaaluhu waa kobcaya xaaladda amaankan waa soo hagaagaya bulshada Soomaaliyeed waa dad firfircoon waxayna hamuun u qabaan in ay dhistaan mustaqbalkooda dhankeena waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano horumarka bariga Afrika oo aan noqono dal hubin firfircoonka ah bariga Afrika ugu dambeyn waxaan ballan qaadaynaa sida ugu go'an tahay baarlamaanka Soomaaliya in ay gacmaha isqabsadaan saaxiibadooda bariga Afrika si aan u dhisno mustaqbal nabad xasilooni iyo barwaaqo dhammaan dadweynaha bariga Afrika waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed magaca shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaan gudoonka humnaha speakeriska ee bariga Afrika si gaar ah gudoomiyaha iyo madaxda dhammaantooda ee walaalaheen Kenya iyo shacabweynaha Kenya sida sharafta leh noo soo dhoweyeen mahad bilaar baan u soo jeedinayaa waxaan ballan qaadayaa maadaama aan cusubnahay sidaan wanaagsan aad noo soo dhoweyseen arrintii aad iyo aad noogu weyn ay tahay inaan noqono ku soo beeristaanada inay noqoto mid wax ku soo kordhiso anagu oo u hoggaansami doono nidaamka hortaanada loo dejiyey golahan dhisidoodii aad iyo aad ugu mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu lama amaanka caasimadda beledka muqdisho oo mandiriyaal fara badan galanta ka dhigisada warkan iska faafaya warraa oo isma gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho Yuusuf Hussein Jimaale Manoog ayaa isu goobro ku hay meel laga gubay maandoori eedan fara badan oo galanta ka dhaken eedanka ilaalada deegaanka xamar ee Muqdisho gudoomiyaha madari ayaa isa amaan injeeri eedamada ka howlgalay beledka Muqdisho ee galanta ka dhaki maandooran fara badan taliyaha eedanka ilaalada deegaanka xamar gaashaan la sare Maxamed Arbo Ale oo isu meelo walaan laga gubay warteelada kala duwan iyo is digniin adag aan dareen dadka nool beledka Muqdisho halkan waxaan uga mahadcelinayaa ciidanka booliska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir oo shaqooyin muhiim ah ka haya dalka in badan ay wax badan bay qabteen halkan waxaa yaala waxyaalo fara badan oo maandoori ah oo nooc walba leh shishada ku jirta waxaa ku jira qalab kale oo wax lagu cuno kaniyaala ku jira yaani waa wax aan bini'aadamka yaani noloshiisa xariir ku ah shacabiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ana gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo saaray dekreto oo lagu madnuucayo waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oo hoteelada iyo hadii la ku rooyaa meelaha ganacsiga aan la dhiga karin sida darteed amarkaasi dadweynaha waa la gaarsiiyay waana loo sheegay inay madnuuc tahay waxaa loo soo isticmaalay qaab ganacsi oo kale tood waxaan loo maleeyaa sida waxaan ku arkay hadda saakayto kale maqasiyo ku dhigan sida alaabaha macnaha lagado oo yacni macnaha alaabahan oo muxuu aheeto ii sheeg lagu gado hoteelada ama lagu gado baararka ama dukaanta waaweyn lagu gado ganacsiga ayay u ogyihiin mid kastaa fahmi mayso laakiin rag fahmi salaa soo saaray horta mahad gaara waxaan u jeedinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka xamar ciidankaasoo habeen iyo maalin usoo jeeda waajib gudashadooda qaran si wanaag badanna u shaqeeyey horta waa u mahad celinaya waana ku amaana maxaa yeelay waxyaabaha ummadda lagu baabiyay ayay soo qabteen caruurta jiilka soo koraya ayaa lagu dilayaa arintan qof kastaa oo mid la isku duraayo cirbadii ku jira oo maxuu ahaa mataqaana la isku daroogeynayay oo qofka uu wuxuu ku yeelanay amba uusan wax lagu dhuftaa uusan dareemayn sharoobooyina ku jira oo sun ah
مركا وحان لأن هاي دادك الصوماليات يا جناسك وصوغ هذاي هكتنا السودان أرنتاس ووحان أمد الصوماليات وفي عنين عرورتي وحكوليهين دالكي وحكوليهين دادكي وحكوليهين دينة الإسلام كان وابك حاران وحان الله وحي يعني مانك دوري سيدا درتت وحان وباغينا أمد الصوماليات ملك سوئي جوكته إنه وحيا لها نوع عاسا دي أركان أي سوء غارسيان عيدا كانت بتقليه دي أذابته أو يعني وحكا قابت كيدا إسكاله وحو وليبا وحي لسمينا ينا شرعية شروع ألغو سمينا عيدا كاسوا عيدا أولسان أذابته إينا بتقليه دي دقان حماده هداهي دقان كسوء ماليات عيدا اللي عيدي إسكو دايدا إنه يعني سيئة دقان حماها إيان بقولي بسته أما يمحوها ما تغانات انت أجرته أما يسولوا لده وجح جاحده سبالة جح جحنا كمدا تنت وينو اللي دايستا كمدا dadku marka uu birteen biya xaflad aroos qabo waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka taliyaha ciidanka aadaabtiina badgalyada oo soo waydiisanaya fasax oo waydiisanaya fasaxa sala siina arooskana waxa lagu ogyahay 6 saac 6 saac wixii ka dambeeya waa la gabgabinaya marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey Ilaahay ka baqa waxaad gadanaysiin xalaal ka dhigta yaan daroogadaas iyo dhibaatadaas waxaad ku sameeyseen adduunka akhriimada ay ku roonta ma jirto kuna xijima kartiin waxaan ugu maqabsi kartiin ilaa wax aan lagu bixiyay waxaan leenahay marka dadka Soomaaliya ka digtoonaadaano sharciga cid walba xukuma sharcigan lagu qaadaya cid alle cid isku dayda inay waxaan umada u fiicneen ay sameeyso waa la soo qabanaya intii gabadhu naga dambeysay waa qabanayna waana ciqaabayna hada waliba dadku ma xirilaa gadaal ku xir doonaa hakka tan suulaano ayaan leeyahay dadka ganacsiga u soo gatay waxyaabaha xaaraanta oo manka dooriya ama dhibaatada keenaya ama ciyaalkeena dhaqankiisa iyo hidaha dalka Soomaaliya bedelay marka waxaan warkay ku soo gaabanaya cid kasta oo sharciga ka weyn sharciga la ilaaliyo awaystimo wartel karlaadi Muqdisho wasaaradda rabta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay warax ka saartay dadka kaynka ka sameeyeen baro bulshada bilow ay xarunta wasaaradda warfafinta qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya way bashir jiray ka qabatay wasiirada dawladda wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya taasay tii markaasaytii shirkan jiraayd oo ay qaybdo waasi arimaha la xariiray maalmooyin gudub dambay iyo hadalheynta baro bulshada iyo soo kala walyadaha kicinta qabiilooyinkii doona markaasaytii la ka wacyi gelay harabta Soomaaliyeed intii markaasaytii oo ka qayb qaadana arinta la xiriirta kicinta dadweynaha iyo soo kala faafinta dhaqanka xumada la ka faafiyo ee guud ahaan baro bulshada wasiirada dawladda wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka xukuumadda Soomaaliya waana ay ku simaaga wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodob dhinacyo badan taabadaas markaasaytii shirshe jiraad iyo ka shaqtay waana iyo markaasaytii garab sidayeen gudoomiyaha haweenka qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Batoole Axmed Gabelle iyo soo kale mas'uuliyiin shirdoon hana sidii ay ka shaqay dareeran ururka haweenka Soomaaliyeed iyo wasaaradda haweenka qaranka Soomaaliya hooyo kasto waa inay ka warqabtaa caruurteeda inay wacyi gelisaa guwaabisaa u sheegtaa run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana hadii loo daba maro waxyaabo qaldan waa dhacaa mar walba caalamkay ka dhacdaa Soomaaliya kadii kama dhacdo caalamko dhan ay ka dhacdaa caalamka waxay u sameysteen wax lagu kontroolo wax la yiraahdo cyber bullying ayaa jiro waxa loo sameeyay police kontroolo ilaaliya police-kaas oo ka hortaga qofka si qaldan ama wax qaawan ama wax xun soo dhiga hadii la report gareeyo qofka inta adreskiisa loogu yimaado ayaa la soo qabtaayo la xiraa annaga haddaan Soomaali nahay waa ku jirnaa hawshaas waana gaari doognaa haddana laamaha amniga aad iyo aad iyo aad baan u amaanayaa sida ay uga hortageen maalin dhaweeto fidnadii yareed oo ka abuurmi lahayd dhaqaaqa bilowday baraha bulshada oo dhalinyaro yar yar inay isku caroodeen isku xanaaqeen isku soo duuleen oo bahashii isu beddeli rabtay qabiil waddankan qabiil uma baahna in laga kiciyo kicin bulsho oo qaabdarro loo isticmaalo hadday ka bilaabato oo labadaas gruub isku duulay ay gacanta isa saari lahaayeen ilaahay kama dhigin fadliga ilaahay laamaha amniga oon aad ugu ammaanayno oo joojiye ka hortagay iyo gobolka Banaadir way hay gulitada sharafta leh intaas way baahan landorka warko gudaha haduna fiirina landorka banaanka Koonfur Afrika oo geeka lanka dareer iyo codayn muhiim ah dadka Koonfur Afrika iyo geeka codayn muhiim ah kokomida doorashooyinka guud ee waanan ku muhiimsan dalkaasi tiila dhamaadkii
مدب تكورك يجيك مركزيتي ودرن حسبك تلاد حاي إيلن كسو إيه سي كاسيتي وسو دنك كحوري عدنك تلاد يراي حكومك يحاي كاسيتي وسو رجال إتنتيو لوميان أغلبية برمان كام مركين كحوريتي تاريخ ده تنجي أنتيو جميسك مركز كحوريين تغيريالك حسبك يوي بايو إيدن كعري سنعينا مسوق مسوق يوساسو كالدين بيادة سي كور راحاي يوساسو كالبيو يو كورنطوض او يو يراتي ودنكاس ولوحاي كدل كاسيتي كارلين ريفوسي او عودشي كدي بداي صوتو يوي باوسا شاقين تي شاكوس ننك جرنان تددك يو توسي ايان كالسوني دا ANC مركاسيتي لكا قابكورا way ay gulitaan sharaf talee gudaan weeb milisiyada ka gabi gabi warkii milisiyada telefishin kwartal karlaadi warkintii suugada ka jirweysiin dirisay anoo ibraahim abdullahi shafiic yana sanahay aw ismooyeen hasari anoo isku duuban baadarlaadi way basin ka toona sasiyemanalla wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.